Isgaarsiintu waxay ka mid tahay adeegyada ugu badan ee xawliga ku socda, waxaana Soomaaliland ka jira shirkado kala duwan oo bixiya adeegyo intooda badan. Aanay dalalka kale Afrika gaarin sida adeegga lacagta telefoonka gacanta la isugu diro ee eDahab iyo Zaad. Shirkadda Telesom ayaa ka mid ah shirkadaha sanadkan ku jira 9 shirkadood oo loo soo xulay inay u tartamaan abaalmarin sanadkiiba mar lagu abaalmariyo shirkadaha horumarka ka sameeya isgaarsiinta Afrika. Abdikariin Maxamed Iid, gudoomiyaha shirkadda Telesom, u sharaxay agaasimaha ugu wanaagsan ee Afrika ee dhinaca isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda sanadkan 2018. Abdikariin waa qofka kaliya geeska Afrika laga soo xulay. Haddaba telefishinka Som News TV ayaa maanta mar uu mikrofoonka la dhex maray shacab weynaha ku dhaqan Soomaaliland ayaa waxay soo dhaweeyeen tartankan uu ka qayb galay gudoomiyaha shirkadda Telesom Abdikariin Maxamed Iid, iyo in ay shirkadda Telesom hormuud ka noqoto isgaarsiimaha geeska Afrika. Shacabka Soomaaliland oo hambalyo tahniyad u diray gudoomiyaha shirkadda Telesom Abdikariin Maxamed Iid, iyagoo aragtiyadooda kala duwan ka dhiibanaya. Shacabka Soomaaliland oo hambalyo iyo tahriyad ba u diray Abdikariin Maxamed Iid, Allahna uga bariyay inuu tartankan ku guuleeyo. Waxa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan: waxaan u arkaa gudoomiyaha shirkadda Telesom, maadaama uu ka qayb gelayo tartanka ganacsiga adduunka, inuu wax horumar u soo kordhin doono dalka iyo dadka iyo shirkaddaba u soo kordhin doono ayaan u arkaa. Waana ugu hambalyeynayaa, waana ugu hambalyeynayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu kii ku soo guuleysta uu noqdo tartanka uu gelayo. Taasaan shirkadda uga baryayaa, shirkaddana horumar iyo barwaaqan Ilaahay uga baryayaa. Si wanaagsan baan u arkaa, si wanaagsan baan u arkaa. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa inuu wanka qaado, kii ku soo baxa uu noqdo, maadaama uu xambaarsan yahay magacii dalka oo magacii Soomaaliland ku galayo. Awguuriyaanu leenahay Ilaahay garabkaaga ha gala, baanu leenahay insha Allah. Waxaan ku hambalyeynaynaa, waxaan ku rajaynaynaa inaad adigoo guusha wato oo koobka soo qaatay aad soo noqoto tartanka. Allah garabkaaga ha gala. Shakhs kasta oo Soomaali ah ama ganacsada ahaado ambaba shiciba ahaado oo la yiraahdo wuxuu ka qayb gelayaa in waxaan siyaasad caalam ka mid ah ambaba in tiknoolajiyad caalam ka mid ah aadan soo dhaweynaya aniga fikirkayga aadan ka dhiibto. Waanan ku faraxsanahay haddii maanta la yidhaahdo madaxweynaheena la ka qayb galay amaba u tagay dalkaas. Waan hambalyeynayaa ama waan soo dhaweynayaa si wacan. Aad iyo aad baan horta uga faraxsanahay. Marka koowaad waxaan leeyahay ku guuleyso insha Allah, marka uu balaamo tartanku waana ku dhiirigelinayaa. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan arkaa horumar la sameeyey, waana nin aad iyo aad u wanaagsan. Shirkadiisu waa shirkad aad u waxqabad badan. Waxa kaloo halkan ka sheegaya inuu boqolkiiba boqol waxqabadkiisu yahay ina Maxamed Iid. Fikirkayga haddaan ku bilaabo, horta nin kastoo Soomaaliland u wada horumar ama deem garanaysaa waxyaabaha caynkan oo kale ah, ninkan aad sheegayso aad baan ugu kalsoonahay. Magaca uu matalayo Soomaaliland waa magacaadu wanaagsan. Wax kastoo qaranka muhiim oo ka oo Soomaaliland lagaga hadlayo ama laga dhiibanayaana waa muhiim. Marka aad baan u taageerayaa, waana soo dhaweynaya. Niyo horta waa guuleyn gaarna, haddii maadaama Afrika ka qayb gelino tiknoolajiyadeeda, Soomaaliland waxay ku faanaysaa. Waayo waxaanay dowladdan inoo qabay tartan inoo qabata si isgaarsiinta dhan ee waddan ku shaqeeyba Telesom weeyaan. Waxaan jeclaan lahaa inay ku guuleysto magacayday wadatana, magaca Soomaaliland bay ku wadataan. Marka aad baan ugu faraxsanahay. Wallahi horta waanu aad baan ugu faraxsanahay, waanan ku hambalyeynayaa. Insha Allah Ilaahay ha ku guuleysiyo inagumana cusba oo dee tartano kale ururkii qareennadu waxaa iminka Tunisia lagu qabtay Afrika. Marka laba xubnood baa la doortay, 16 laba xubnood baa Soomaaliland ka socday. Marka saxaafaddii waan haysanaa Afrika, dee inaan ganacsiga Afrikana qabsanaa oo aynu Chinala tartanaa waxay inoo tahay opportunities fiican. Waxaan markaa u hambalyeynayaa gudoomiyaha shirkadda Telesom ee ka qayb gelaya. Waxaan la leeyahay insha Allah waad ku guuleysan doontaa. Waana ku soo ducaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuh. Yaasir Axmed Cabdillaahi, Yaasir Rashka, muqbayaha caalamiga Soomaali News, gudaha caasimadda Hargeysa.